warqadaha iyo sharciga ha loo noqdo. Anuu hadalka waxaan ku soo gulaanadayaa maayirkii hore ee degmada Booramana waxa uu ka dhigan jiray waxa weeye, anigu intaasoo barasaa baan eryay, shalay barasaa ku eedaynay, saddex barasaa baan soo eryay, aadna waan ku eryay. Haddaan laga ridinna oo ninkaay musuqmaasuqa uu sameeyeyba loo ogolaadayna, isagana habeen walba wuxuu ku kicinayaa kacdoon iyo caruura uu lacag u qaybiyo kolba meela uu ka soo kiciyo, waraabayn buu habeen walba ka shaqaynayaa, imikadana oo weliba ka shaqaynayaa. Haddii bare saabkii la dhagaysan waayo oo waxa weeye kii walba waxa weeye dee maantana kaana waan eryayaa, bare saabkuna iskama doonan dee maayirka iyo degmada buuq kama abuuri. Hay-adaha dalka ee dastuuriga sharciga ka soo baxay ee waxa weeye odhadkii keena ee xiraalintii waa ku qasban yahay inuu hoggaansamo, baayo madaxweynihii dalku ka wakiil yahay, waa wixii xeerkii saarnaa inuu u soo baxo uu isa soo taaga madashiisii. Madashiisii haddii lagu soo doontay oo la ridi waayena.